مانتا بش تاي صدح لاتن كي بش افراد او مان خبيسه وحن شركي ود دنبيي ان لا يلنا دان هي غدغي مارينتا كورتغا افدني حنا كورونا فايروس دمان كان استدينتي بدايد يا كشغيل سي جاتكا ومدو بدن انه سعتي وتشي مدو بدن وتشي نو سعدي ان كو تشن اني سدي حنون كان انت لو دو هي دباتديسا لوغو هرتغ لها قاد كون الله اسلا غرتي انو كميدي هي وحيابها ددك اسكو كينيا اما بولشدا سو اورنيا اما مارتي تابشدي لو كلا قادي حنون كان لا دغالميو كوكا oo dadkii mar walba ay deexan ba kaas taabashadiisa EPC wada boqolal qof ay taabanayaan hal qof oo xanuunka qabaana ugu inta oo qof u sareyn karayo shirkan oo ha shirki saddexaad ahaa runtii waxay muujiyeen runtii wadaniyad weyn bay muujiyeen gudiga ganacsiga ragga ganacsiga loo yimiday qaadka ganacsada waxay nala garteen in maanta ay wax walba ka muhiimsan tahay in la badbaadiyo nafaha ummadda reer Soomaaliland iyaga naftooda nafta caruurtooda nafta ehelkooda nafta dhammaan reer Soomaaliland oo dhan intii ilaahay ka sukaysay wixii la badbaadin karo la badbaadiyeena way nala garteen waxaan isla garanay markaa in sidii rukii kale ee mujtamac isku imanayba loo joojiyey in la masaajid la yidhi jamaca hala joojiyo iskuullada ayaa la isku iman la yidhi in iyadana maanta waxaan isla go'aansanay oo nala qaatay runtii oo kuna mahadsan yihiin in qaadkii ganacsigiisii muddo 15 maalmooda oo ka bilaabanta maalinta axadda oo ay bishu tahay 26 ilaa 21 bisha shanaad oo ah laba cisho ka hor ciidda muddo 15 maalmooda inaanan jaad Soomaaliland laga ganacsan lana keeni karin ayaan isla qaadan runtii waxaan markaa leenahay dhammaan maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga Soomaaliland ka shaqeeya laga bilaabo maalinta axadda cidkii lagu arko inay jaad ganacsi soo gelinayso ama jaad soo gelinayso nuucu doono ahaadee dalka soo gelinayso waxaad ku amran yihiin ama la farayaa in gaadiidka iyo jaadka gaadiidkana hanti qarniyo la wareegaan jaadkana maalinta laga bilaabay in la gubo waana dalka ku soo gelin sharci darro ku soo gelin cidda wadatana sharciga la horgeyn doonaa arrintan waxaan ku adkeynaa dhammaan hay-adaha amniga iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka in amarkaasi laga bilaabo axadda ay fuliyaan iyaga oo aan ka digayno maadaama dadkii ka ganacsanayay ganacsada jaadka ay nala qaateen runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayna runtii cidda kale ee waxaa wax ka hoos bilowdaa wixii dhibaato soo gaadho iyagaa isku qaba hadhowraya laga ciyeena ka martay ka calaacalin sharciga la horgeynayo shayga uu hadhow gaadiid hadduu ku keenay hadduu keenaba khasaaraha siisaa isku qabi doona marka waxaan leenahay ummadda reer Soomaaliya meel joogtaba waxaan isla garanay ganacsadaasi inaan ka wada shaqeyno sidii looga hortegi lahaa qudhooda oo farsamahan xukuumadda keliya maaha fulinta kuma eka waxay nala qaateen ganacsadaasi inay weliba bisha ay diyaar u yihiin ama shaatiga maalmood inay diyaar u yihiin inay nagala hawlgalaan si loo joojin lahaa marka shacabka reer Soomaaliya meel kasta joogaan waxaan ka codsanaynaa de haddaan inagu wada qaadano in wax xanuun baankana dhib nagu yahay in qof walba jaadka iska daayo shaatiga maalmood oo haddii de la waayo qofkii cunay la waayo kii keenayna la heli maayo marka waxaan leeyahay ummadda shacabka reer Soomaaliya dhammaan meel joogaba askar ha wada noqdaan ha laga hortago 15 maalmood jaad dambe oo dalka soo gala
iyadoo ay tahay danteenna aan ku wada badbaadinayno lafeena ku badbaadinayno inagoo ilaahay la kaashanayna bishaas una barakaysanna ilaahay ka baryano in hawsha aan ku heshiinay amaradaasi noo fulaan si nabad ay noogu dhammaato aad iyo aad baan maratay idin hambalyaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.